السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كسر دولة الوربيهن تسيت ورك واحد لا سأتيني إنسان يقول سجل سمن حسن محمد قد بدأ قدر قرارنا وحاكم ده قدومي كحجان كلا بعد البرلمان ككفر غرب الصومالية وحفيز كذا كوقع بشيء قدي كهرتك كورونا فيروس قدومي هدق مدلوخ أو قاتي تلال كحنون كورونا فيروس كل اللوجة هذي أرمو دورة أو كدعي قال كحيون هيئة IRC أو قلب أخي بسيدات أي تببر أسوحيتي سنة ترفر على أوبر رفك أحكو قادي ملاحظة دلك قدب بلاس إيو قدب بكالايان إذن كوكا هينا كسو دواد وركي أوفت سن gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa xafiiskeeda ku qaabishay gudiga ka hortaga coronavirus wax faafaynta warkaasi inoo haya Cumar Guux kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya ahna gudoomiye ku xigeenka labaad ee dowlad goboleedkaasi Shamsu Maxamed Yarow ayaa xafiiskeeda kulan kula qaadatay gudiga la socodka xaaladaha xanuunka corona oo ka kooban xilibanno iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedkaasi koonfur galbeed Soomaaliya kulankan ayaa lagu soo bandhigay xaaladda talaalka COVID-19 sida ay bulshada u qaadanayaan iyo meelaha hadda ay ka socdaan talaalada waxaana warbixin looga dhigaystay gudoomiyaha gudiga la socodka xaaladaha COVID-19 ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya marka uu soo idlaaday kulanka waxaa warbaahinta la hadashay Shamsu Maxamed Yarow oo ah gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaana ay sheegtay in la sii wadi doono dadaalada looga hortagayo xanuunka COVID-19 ee dunida halkeeyay. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Maanta ay taariikhdu tahay 5 Maaj 2020 waxaan shir la qaadanay gudiga caabuqa coronavirus oo u magacaabay Madaxweyne Cabdixasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo aan iska xog wareysanaynay maalmihii u dambeeyay in corona virus xaaladihiisa meeshay marayaan alxamdulillaah gudiga uu ugu horeeyo gudoomiyaha gudiga wasiirka wasaaradda caafimaadka wuxuu noo sheegay alxamdulillaah in xawligii awal uu ku socday cudurka uusan waqti xaadir ku soconin alxamdulillaah wax badan oo laga roonaaday ilaaha mahad iska leh sidaasoo kale waxaana la joogay gudoomiyaha degmada Bardaale oo asagana noo sheegay sidii maalmihii hore ahaa hadda inuu xoogaa gaabis uu jiro oo alxamdulillaah wax badan uu alxamdulillaah laga roonaaday marka kulley maxay aheeto waxaan isfarayna waa in wixii hadda xoogaa marka cudurkii laga soo roonaaday oo xilli roobaadkii la galay dadkii waxay galeen inay rabadaankii isu diyaariyaan oo maxay aheeto leh hawlahooda qaaska ay qabsadaan way fiican tahay in la isu diyaariyo Ramadaanka oo qof walba shaqooyinkiisa uu haysto laakiin xoogaa gaabisaa jirsaan dareemayno waxaan u baaqayaa in deegaanadan Koonfur Galbeed ee ugu horeysa magaalada Baydhabo degmooyinka la geeyay ayagoo dhan inay tallaalka ay qaataan tallaalka in la wada qaato cudurka ka hortag uu leeyahay cudurkan ka hortag uu leeyahay talaalka juhdi iyo dadaal la soo geliyay ayuu noogu imaaday ee iskama imaanin iib ma ahan maanta hal gata lama lahan xageen ka soo gataa lama lahan goob walbuu yaallaa oo magaalada daafaheeda magaalada gudaheeda meel walbuu yaallaa waxaan leenahay ha laga faa'iidaysto Cumar Guux warbaahinta City Jowhar gudoomiyaha degmada Luuq ayaa qaatay talaalka xanuunka coronavirus faahfaahinta warkaasi inoo haya Zaki gudoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Godo ayaa booqday bukaano ku jira isbitaalka weyn ee degmada Luuq kaasi oo xilligani ay jiifaan dad bukaana isagoona ka xog wareysanayay xaaladahooda isagoona mid u dul istaagay intaasi kadib gudoomiyaha degmada Luuq Cali Kidiye Maxamed ayaa isbitaalka degmada ka qaatay talaalka coronavirus bulshada ayuu ugu baaqay inay qaataan talaalka maadaama meelo badan oo ka mid ah deegaanada ku faafay isagoona dhinaca kale u mahadceliyay wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya Allaah subxaanahu wa ta'aala mahadcelin kadib waxaanu mahadcelinayaa bahda caafimaadka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka
iyo sameeyayaasha ka shaqeynaya caafimaadka iyo dhaqaatiirta dhamaan iyo isbitaalka degmada Luuq waana mahadcelinayaa shaqada adag ee hayaan waxaan ugu baaqayaa bulshada in ay maxaal dhihi jiray talaalka ka qayb qaataan istalaalaan siiba laamaha caafimaadka iyo laamaha amniga iyo maxaal dhihi jiray maamulka xubnihiisa kala duwan iyo goobaha muhiimka dadka hayo waxaan ugu baaqayaa inay si degdeg ah isu talaalaan talaalku wax dhibaato ah ma lahan waa ka hortag cudurka coronavirus waad ogtiin cudurka coronavirus anaga maanta intuu qof naga dilay intuu dhibaato noo geystay bulshooyintana waxaan ugu ducaynayaa ilaah subxaanahu wa tacaala inuu ka dulqaado cudurkaas iyo cid kastoo cudurkaas hayo waxay la mid tahay masiibooyinka imaanaya la mid tahay waa masiibo kusoo kororotay shacabka degmada Luuq waad ogtiin degmada Luuq inay tahay degmo cariiri ah hal wada leh dadkeedu aysan lahayn meel ay ku kala baxaan waxaan inta badan ka codsanayaa shacabka degmada Luuq inay face mask xirtaan oo afka baalka lagu xirto gacmaha la dhaqdo degmooyinka kale la mid maahidin gobolada kale la mid maahidin degmadiinu waxay ku taalaa meel cariiri ah taasaana keenaysa inuu maxaal dhihi jiray bulshada baalka aad ugu faafo celinayaa dhaqaatiirta iyo maxaal dhihi jiray agaasimayaasha iyo ragga aan caafimaadka ku mashquulsan inta badan sida dhabar jabka leh ee har iyo habeen ay intaas in la mid ah insha Allah waxa la wajibaar aad baan idinkaga mahadcelinayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh talaalka cudurka corona ayaa xilligan waxa uu si habsami leh ugu socdaa deegaanada dawlad goboleedyada gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho Zakariya Cismaan Cabdi warbaahinta City Jawhar kulan looga hadlayay arimo dhowr ah ayaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo faahfaahinta warkaasi inoo haya mahadcelkay kulankan oo ahaa mid loogu arisanayay xaaladda corona iyo sidii loo heli lahaa daawayn looga hortago cudurkaasi oo uu ka mid yahay talaalka xanuunka COVID-19 ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaana ka qayb galay dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan maamulka degmada Gaalkacyo kan gobolka Mudug iyo agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Gaalkacyo waxaana inta kulanka uu socday agaasimaha oo soo bandhigay xaaladaha ka jira gudaha isbitaalka Gaalkacyo hadda ku nasanayno sujuuntan hooyo ku jira ilaahay nasiibay baanu awood u leenahay intaanan in hadda saacadan inaan jiifno oo ku socono ku noolaano laakiin qofka uu ku dhacay oo waxa ah difaaciisa uu yaraa wuxuu u baahan yahay oksijiinkan mid ka duwan oo lacaga marka in nefti laga u baahan tahay oksijiinka saaka waxa yaala mushinada yar lagu taagay bukaanada caadiga ah in waxa loo shido lagu xiro markii culays ku dhaco bukaanadaas oksijiinka waxa la yaala oksijiinka oo tartiib ku taalay ka wadaa shan saacadood barba xal ka soo noqon tan geynay wuxuu ka xasan oo shaqeynaysa aanu runtii u geynay saaka waxa ma qaraa wuxuu toban xabbad markii buuxsay waxa uu yimid laayo laabo qala hal baasiyay oo la soo inay caaw horay buuxsay la soo waxaan soo dhaftay saakay 10 keenay iyo 100 iyo 100 season kale oo haamood in meesha yaaleen aan waxba ku gudoomiyaha degmada Gaalkacyo iyo gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa sheegay in la xalinayo dhibaatooyinka ka taagan degmada iyo gabi ahaanba gobolka sida gudoomiyaha uu sheegay magacaabista gudiga ina raacina arna bin ilaahi ta'ala goobtan insha Allah ta'ala waxaan ka dhignay 13 xubnood aan u aragnay runtii inay suuliyadaas nagu dabooli karaan anagu u aragnay dhamaan inta halkan joogta inta magaalada joogta qof walba masuuliyadaas imid ka badan inuu qaadi karo badii dhamaan waxaan u garanay bulshadaas nagu matalaan masuuliyadda dad soo shaqeeyay xirfad u leh gacanta ku soo hayn jiray dadaal badan galay waxaan leenahay masuuliyaddaas heer gobol mudug baa la inkugu agmaday iyo heshiiskii aan galnay jaaliyada ee ahaa inaan guddi ku dhawaaqno maanta guddigaas oo la shaqeyn doona jaaliyadaha dibadda ee kheyrdhaafta loo dirayo oo aan u madax bannaan yihiin maamulka degmada iyo gobolkuna ay kor joogteen doonaan laakiin shaqada ay iska leeyihiin guddiga maanta aan meesha uga dhawaaqno oo aan raalli ku wadanahay mahad muuse mahdi mahad arkay warbaahinta city johor hay-adda irc ayaa qalab u qaybisay dad ay tababar u soo xirtay wax faahfaahinta warkaasi inoo haya cumar guux
حرفت لیاشان اطیرد و دوگاری سو بقول تدبات نیوشن. آیا بقول لحدن یوشن او کمی دا؟ لوت او برای تعبش دا برها یو وحصوصار کودا. و حالا تو برکن بحینی سی های ادا IRC. طبعاً کمی دا بقول تدبات نیوشن تاسی روح. آیا یکن لبری وحصوصار کشی ندا یو حنان دیدا؟ و حالا قلب کلوا ادیکس دا لغو گدنسیه مقاله دا دوسر مره به قلم دو. مدح هيئة IRC دجانا دولت جبلات كجل مدوك يا فافاين كبحيي وحنا وشجعين قلب كانوا يسوجرو كوا لوجو تلاقى لي بيرها يصير دخل الشن ذا هذا نكهر مرنا كبيرها مدن وزير روحان تابر وقابلني وقال لي حدا نشنقف الله قابلنا تابر سوجرة بير عادي هو حساس دل حساسارة يو ملتقارن استروح لي رهذو حافظها لقسى ميسنا يو مل حساسار حافظها لقسى مينا total ka number guud la sameeyay 465 qof ay ahaayeen marka maanta waxaan u joognaa inaan bixino wixii loogu talagalay oo qalab ahay oo si loogu dunsiyo ayakana ay maxaal yar wixii ay barteen u practice gareeyaan sidoo kale to wasiirka xanaanada xoolaha asna waxaan qabanay jirta mudan wasiir tobar ku saabsan dhaqashada shinida iyo qaab loo qabsado iyo qaab loo faa'iideysto waxaan u qabanay 10 qofood oo ka socda xaafada balicad طبعاً كقفوت والله توبري فإذا إنك شنيدة يوحي الله شيء وتوبر في عني قاتن قلب كودي أديار سنة خار كم إذا ضدك توبر كقاتة يا دنك وذكاد لي وعنا يوم هاد عليا نهاية أذن توبر كي قلب كان كجر بستاجي هي أمبرني وأفرت منك عشوان كبرنا ماشان وتوبر كن الوشيناي إن عن ضدنا وفاء جديد دون إن هاي دي برامج كقاب قاتو يا رسول هريدنا أيجنا وأوهم بليننا تيم كان أنا أفكر الله يوحنا رجعين إن شاء الله مستقبل كده إن واحد بدنا نروح يعمر أنا ضد كبرش إذا كان نبيت يبرش ده ريال دوسم ريال ده ما أنت تبى إن أنا إجر وفاء يدينه كان هي أدى IRC تعبر هذا يسمى رأي نوقبت هاي فوكس أب سنة تبع شدة بيرها يتيين تودا ويكون ما تسيهين قلب كي بيرها أنا وين نسيان أبور كي بيرها أنا وين نسيان وزير كحيان كوزارة حنانة حولها دولة جبلات كجلم دوك حسن عبد الله يعلم علي جني وزير كحيان كوزارة بيرها دولة جبلات كاس الجلم دوك أيها هذا اللدر دارنا وجودي شغالها توبرك قاتي يهي أدى توبرك بحسي IRC أنا كوزارة حان ودي في جلنا ونقرب تاجنا هاي وحي كلام أنا وأنا نكون كنترول الدولة دي لا يرادو وحدع دونتا قف كبرتي شندة أو أبوري أو ملجي تتك أي دباتيسو أما حوالها أي دباتيسو هدوس نحفدين أستقال الغربة شغالها الله تابري يدسك تابر كليسيي أردنا قلب كليسيي إني سي في عنوغ فايدستان تاسوحي دي رجل نيسا دسك هدا وخيلة كاع على مسؤولين تكاع هاي أدى إني كل دي ردان إني سي كل ديان وحقبتك دسك أي أغبانيان إي ديغانك عمر قوح ورباين تسيتي جوهر gudahan badawada ay halka kala socoteen warbaahinta si duwan inaga inta barka waxaan la socodsiinaynaa aniga oo sagal Sameen Xasan Maxamed dhanka farsamada iyo kaamiradu waa Umar Guux intaynu kaga kulmayno warkankiisa xiga sida iyo isma dhaafno